waxaan u gartay in ay wariyashu maanta afduubaan sidii xilbanaanadu baarlamaanka afduubteen maanta taas aan u gartay laakiin waxba kama qabo baad dareemaysiin maanta guux weyn meesha uu ka jiray baad dareemaysiin in la isku khilaafay ajenda maanta wuxuu noqonayo gudoonku wuxuu qabeen ajenda ay keeneen la xisaabtan xukuumadda meesha in laga fuliyo oo laga ansixiyo daban xilbanaan aad u fara badanna arrinkaas waa diidanayeen waxay rabeen in aan kinkaas meesha laga saaro oo ku ay wateen oo ah isla xisaabtanka iyo iyo wada hadalka baarlamaanka in focuska la saaro oo arrinkaas la soo hormariyo buuq ayaa ka dhashay aakhirkiina waxay ku dhammaatay maanta in loo ajendaha dib loo dhigo bannaanka la ysku soo warsado kulanka xigana wax laysla ogol yahay meesha la keeno xildhibaane waxaa muuqatay in aad isku mari weydeen sida arrintan loo xalan lahay soo fadeexad idinkuma ahan in warbaahinta la idinka daawado adinka oo isku dhegan golaha hortiisa fadeexa ma ahan sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo afkaar isku haysto oo qolana wax diidan tahay qolana wax ogoshahay waa dabiici baarlamaanka adduunkao dhanaaba waxaa bidix iyo midi kale ah marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo muddo dheer waa qamiirsanaa uu iska aamusnaa meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanku inuu isdhiigaynayo xildhibaane waxaan rabaa su-aashaed waxay tahay wasiirka amniga siyaabaha uu ku imaanayo xeerasaadkay ku qoran tahay tallaabada maanta gudoonka oo qaaday miyaa saxan mase xubnaha mooshinka soo jeediyaa saxan waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada maanta ma jirtee arrinka waa lasfiiri annaga baarlamaan haddaan nahay ajendaheenna wax ajendahoon aan ka lahayn in wasiira la xisaabtamo iyo wasiir in la xisaabta ma jiraan wasiirada waxaa la xisaabtami kara gudday hoosaad markay soo gafaana baarlamaanka la keeni karaa baarlamaan inta shiri wasiir hebelaan rabnaa ama agaasim hebelaan rabnaa yiri ma jiro nimankaasu ayaga guddiga joogtada ayagaasaan isla soo gartay xukuumadda waxaana la diidan yahay baarlamaanku go-aanka inuu qaatee behind the scenes ama wax oo xukuumadda iyo guddiga joogtada isla soo karkariyaana laga diidayaha baarlamaanka baarlamaanka waxaa la rabaa inuu madax banaanya u qaatay tallaabo aan saxsanayn bay saasaa u fahmay ma aniga ma raba gudoonka afka hay gelin gudoonka afka hay gelin aad u baahan tihiin kahor inta aan xukuumadda la xisaabtamin waxa nagu sheegi kartaa ayay wax nagu sheegay shan kale iyo labaatanka wasiir ee xukuumadda ku kooban tahay guddi hoose aad yaa jira guddi hoose saas waxaa loogu talagalay inay kor joogteeyaan oy la xisaabtamaan oy ka warqabaan wasaarad kasta oo ayaga shaqadooda la xiriirta waxay tahay markay wasaaraddaas iyo ayagu issoo afgafaan oo ay isla keeni waayaan ayay taybalka weyn ama faloorka keeni karaan guddi ka soo eed sheegtay ama soo gudbiyey wada shaqayn la'aan wasiirad iyo wasiir iyo ayagana ma jirto sababu guddiga joogtada oo arrinkaas inta usoo karkaray meeshaan u keenaana ma jirto wasiirka amniga guddiga arrimaha amniga oo hoos taga ayagaana maanta diidan marka ma waxaad leedahay xukuumaddu iyo golaha shacabku waa israacsan yihiin isma raacsana that's not the point the point waxa waaye baarlamaanka ajendihiisa ma ku jirto wasiir aysan ajendo ka lahayn oo aysan u yeerin in lagu soo qasbay la hor keeno shaqaday baarlamaanka yaa hogaamiya shaqada baarlamaanka cidda hogaamisa hadday gudoonka tahay maxaa qorshahan oo isku xiran xukuumadda xaggeeda looga keeno warka haygu badan in aniga bangiga salaam somali bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-bayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya in aad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeegga e-bayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinaayo